مقدشو وحا ساعده لا سو دافاي سيابوين كلا دوغان اوغا دحاي قرحيه خوغان كواس او سباي خساره اسوغ جرا دمشه يا داوا او انت بدن اي كسو غارين دد شعبه بوليسكا سوماليا او دحددان غورسي هوريسا كهدلي ايا شعبكا كو ورغليي ان اي كفوغادان غوبو لا شيغي ان لا دغاي باع اي كو جيران مينوين غارهان لاميغا دينعيسا اسلا ماركانا شعبكا كو ورغليي ان اي كفوغادان قرح ساعده لا سو دافاي غارهان غور فيدا xalay ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan wadada Makka Al Mukarrama meel dhowr talaabo u jirta saldhiga degmada Waaberi ayaa sababay dhaawac 4 caruur ah oo ka soo gaaray kadib markii uu qarxa halkaasii ku qarxay taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in khasaaraha uu ku kooban yahay dhaawac 4 caruur ah isla markaana boolisku ay iyagu qarxiyeen dhinaca kale qarxa kale ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha gaar ahaan guri ku yaala halkaasii isla markaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac halkaasii ka geystay taliska ciidamada booliska Soomaaliya oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay in guriga uu ka dhacay qarxaasi uu sabab u ahaa aabaha guriga oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab waa sida ay sheegeen isla markaana uu ku howlanaa farsameynta qarxa kadibna uu isaga ku qarxay waxana halkaasii ku ruux baxay aabihii guriga laba caruur ah uu dhalay iyo hooyadii iyadoo garaaba ay halkaasii ka qaadeen taliska ciidamada booliska Soomaaliya isla mar ahaantaana haatan lagu daweynayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay xaalad nabdoon ayay ku jirtay hase yeeshee saacadihii la soo dhaafay ayaa isbeddel dhanka amniga ka dhacay kadib markii falal amni darro ah ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laamaha amniga dawladda Soomaaliya ayaa xoojiyay xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho inkastoo mararka qaarkood ay ka dhacayeen falal amniga lidi ku ah Cabdiqaadir Maxamed telefishinka CBA magaalada Muqdisho